nilipotwali ya sagana. Hiki ni chakula changu yule ya igula ya pirtiyo. Musharraha xil dhibaanka bariga Mandheera mudane Xuseen Weeytaan Cabdiraxmaan ayaa maanta ka qayb galay horyaalka kubadda cagta ee uu isaga maal geliyay waxaana koobka maanta ku guuleystay kooxda Quluuj kadib markii ay hal gool kulaad ah uga badiyeen kooxda kale ee Buula Qardaas waa kana Xuseen Weeytaan Cabdiraxmaan oo fagaaraha kulaha la ciyaartoyda kadib markii ay ciyaartooda dhamaatay haddii ay nafta lagu sirna oo in biinimada Mandheera ay istaadi doorataan in mar walba aan eel qabta ee sidaan camal liig aan eel qabta lacagihiina aan gaar ay kuugu dhiga sidii aad maartay muqadaraadka iyo waxyaalaha kariim nooska ee sidaan ugu badbaadaan waxaan ku talagalayaa insha allah inaan budgetkiina gaar u dhigo hadda waad ogsantihiin aan u malaynayaa lacago badan oo sport loogu talagalay sida loogu talagalay looma isticmaalo soomaa looma isticmaalo soomaa in sha allah sida loogu talagalay aan u isticmaali doonaa dhalinyartana mar walba uniform baan u gadaynaa ambiiraha ayaan u gadaynaa in sha allah dhalinyartan oo ciyaartoydeena in mar walba dowladda shaqadeeda laga shaqeeliyo ayaan ku talagalaynaa waana isla soconaa Xuseen Weeytaan wuxuu dhalinyarada ka codsaday in ay isaga ugu codeeyaan kursiga xil dhibaanimada ee bariga Mandheera ee doorashada sanadkan waxaan ka codsanayaa insha allahu dhalinyarteena qiimaha badan iyo waalidiintoodaba in ay tiribkan insha allahu kuraadooda ay siiyaan aniga waa Xuseen Weeytaan Maxamed Cabdiraxmaan haddaan ka horan laba jeer kale soo istaagay ilaahayna haddaan ka horaas qorin tiribkan waxaan rabaa insha allahu in kuraado laysii dhalinyartana waxaan ka codsanaa waalidiintooda inay ayaga furu u noqdaan oo kuraada noogu raadiyaan insha allahu biidnillahi kariim dhalinyarada ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey mudanaha waxayna ka ballan qaadeen in ay si wada jir ah ugu soo dhisi doonaan magacaygu waa mustafa cali oo ku magacdheer v f odhela kooxda Buula Qardaas maasha allah maanta waxaan kasoo qayb galnay tarnaanta oo soo qaban qaaday Xuseen Weeytaan banoona fiican aan dhinni maasha allah nidaamkuna wuu fiicnaa rana samaa noqonay waa nagana dhibnay waana banoonigana waa cadi mar gudigudara waayo meesha maamo waa guri gudara waana gudaraysanay meeshimaana oo mahad celinaynaa hadii jeerna waxaan u sheegana inaan garabkiisa naha insha allah anigu cabdulaahi bashiire kabteenka fc quluuja waxaan u mahad celinaynaa honorable Xuseen Weeytaan waana doorneynaa si noo sharfay oo maaragta waldhiga nooga qaban qaadiyay nooga dhigay waana ku mahadsan yahay waana doorneynaa Xuseen Weeytaan.